سيدة السعادة سعادة عايشة جوا شالان لهاين دلني يرضوي أيو تشوك تدو تانو دو ده حد دلك اللي جوب دليا مسك حالي نجا هستنا لو صح رانيا نكا سياسي جاه سياسي وكاو ويردن دلوقتي نجا هستا أفكار قلدن وأمسين هاي بكشوي in laga shubo dadka laga shubo ayuu baahan yahay dowladuhuna waa kuwa aynu doonayn inaan wadno si aynu dad fara badan u xorayno si doorashada dambe insha allahu tacaala hableheenii qiimaha lahaa bal cilmiga ilaahay saddexdooda magacaba sacday ka kacaan sacaday iyo sucaad marka inay doorashada dambe insha allah si ay u guuleystaan weliba dumarkay tahay inay xoroobaan sucaad ibraahim model aad u cajiibay la timi dumarka mar dambe laguma khaldi karo xitaa reerkooda because even reerkii way isku dayday ka adkaatay balaakiin doorashadii markay gashay waxay wax kale noqdeen marka waxaa la doonayaa dumarku daya inay xoroobaan ay dumarkooda u codeeyaan marka halganka saddexdooduna waajib baa saaran struggle halganka inaa wadaan doorashada dambe insha allah anigu wadda ka fadhiistay maarnimada intaan ku qaban kara inuu ku qabtay waan idinba bar istaagayaa insha allah aniga iyo tayadanahay hal arrin baan dhalinyada u sheegayaayo wax kastaa laydinku yidhaahdo munaafiqu wuxuu doonaa laydinku yidhaahdo anigu daacad baan idiin ahay waxaan idiin sheegay baan tubteeda hayaa ama aan guulaysta ama ayaanan guulaysan waxaanan ka tegi doonaa meesha aniga oo wixii aan kuulwan qabanaya isku dayay qaarna qabtay ilama bini aadam marka dee qaarkoodii muku waad aragtaa dooxaa laygu cahay lama nadiifin karaa layu maanta waa nadiifte waxa ka cabanaysaa shaqo la-aan in cadaalad darre jirto in shaqadu reero tahay toddoba darawal bayna dhex yimi toddobadii darawal bay taxama laga qaaday anigu weliba kama qaadina wasaaradda gaadiidkan geeyey toddobadii helay baa maanta gawaaridii fushan ilaahay idinkii toddoba walaalaa maalintii may noqdaan marka dee toddoba darawal haddaan la xayisiinay ma new weyn oo boos weyn ka qabanaya dowladda hoose ayaan la xayisiin doonin marka anu waxaan idiin sheegay tallaabo tallaabaan u qaadayaa waa laga yaabaa halkii aan idiin calaamadiyay aanoon gaadhin shanta sano inay iga dhammaadaan laakiin anigoo tubti haya oon maalin ka leexan ayay shanta sano dhammaanayaan insha allahu tacaala arrinna waan idin faraya su-aashu waxay ahayd uun miyay dhici kartaa siyaasi aan qabiil ku ololayn inuu doorashada guuleysto dadku boqolkiiba sagaashan iyo shan waxay aaminsanahay arrintaas inaanay suuragal ahayn mararka qaarkood waxaa adkaanaysayba inaan hesho xisba aad iska sharxdo waayo su-aalaha ku dul saaran baa war waxaanay suuragal maha mararka qaarkood waxaa lagu moodayaa qof waalan oo aragti waalan sidaa oon waxba ka suuragelayn mararka qaarkood waxaa walaac iyo tushu furmaya dadka aad codka ka filayso laakiin jawaabtu waxa weeye yes haa wuu soo bixi karaa siyaasi aan qabiil ku sharxanin qabyaalad ku ololayn wuu soo bixi karaa laakiin waa goorma waa markuu adkaysi leeyahay tan kursigana halkaan usoo maray aan umadoon halkan caawa kaga hadlo walaashay casharkay sheegtay waa uun waa mid yar oo ka mid a maaha waa mid yar oo ka mid a kaasaa ugu yar uun meel kale atayga ka dhacay ilaahay baa ogaa maalin meelaan doonina aan karaysano naloo diido la dhi haa ma musharax baa tahaa sidee cilmiyaysan waar anugu musharax kama karinaa laakiin maalinka bacdi ninkii wuxuu ka kareeyey musharax laakiin ay isku qabiil yihiin aniga markaa macnaa umaan samayne de laakiin imay niyajabin de meel kale umaan raaraadiyo waan xaday taas waxay ahayd cashar yar oo mar kaliya bugaag kala de markay waqti shantay sanayo dhammaato
qisaas aad u fara badan oo macno badan idiin samayn doono marka akhridaan yaranimadiin oo inuu quri inagoon cidna maaragtay meel gaar iyo xaafad gaara meesha garayn laakiin meelihii ay iga dhacdeen aan xuseen laakiin qisaas dhaba oo igu soo maray adkaysigaa markaa ma leedahay marka adkaysiga haddaad leedahay ha waad guulaysanaysaa anigu waxaan idin kuri waa suuragal waa igu qusqusasheen suuragal baan ka dhigay maanta tubti waan hayaa beri aday kuu taala shan sano markay dhammaato anugu sida kuwan waan iska soo noqonayaa waan iska joogayaa mihi anugu waan isqiyaasayaa halkii aan idin waan idin geynaya haddaan idin geyn kari waayo idinma lugoynayo waxaan idin sheegayaa runta waxaan ay si kastoon u dadaalay si kastoon u girifgirifleeyey waxaan idin sheegay waa rumayn kari waayo waana magaaladiinnii iyo taladiinnimana waa taa anigoo xisaab weliba idinkaga tegay cad idinkaga tegay siyaasiga ninkanaa ka sheekeynayseen hadduu qofku rabo inuu ummad bedelo waa in isugu bedelmaa haddaad laakiin meeshan u timi aduu inaad isbedesho nolol ka samaysato maaragtay ummadda dawad candi dowlaysaa wende qofka siyaasigan waxaa la rabaa in ummaddan kaxeyaa la rabaa halkan ay shalay joogeen meel ka wanaagsan nugeyaa la doonayaa markaa dawan adiga dhib badan ku gaadhaa aad waanaad qayirantaa aad waanaad bilaaraysataa ereysataa daandaantaa ma garanaysa bal haddaad adiguni un dadkii wada gaajo u baktay adigu noolaata dee ma soconaysa moogta marka walaalayaalow waxaanu idiin sheegayaa anuda we tried waan isku daynay insha allah halkii waan joognaa beri idinkii idin sugaysaa dhalinyaradaasaan la hadlay idinkii beri idin sugaysaa haddaad halkaa ka qaadayso aday kuu taalla rag baa ka shaqaynaya had iyo habeen in saacadda dib loo celiyo oon tubtan iyo guushan inaan isii socdo waan xasuustaa barkhadba aad mararka qaarkood waxaanaa qofkii ugu maaragtay waanada badnaa inuu sharaxo dad baa niyad jabinay lahaa don't wait waa lagu waalayaa baa laakiin anagu from the first day waxaan kulaa codbaad helaysaa badan waad guulaysanaysaa hal qof kaloo musharaxana waxaan ku yidhi ka daa strategiga xeeladaad isticmaalaysa ka daa maantaan aaminsanay I hope qofkaasina uu aaminsan uu iskaranaya waddadan maalintii kula taliyay hadduu mari lahaa ay mari lahay maanta waanu guulaysan lahayn xildhibaankaasina golaha baarlamaanka uu fadhiyi lahaa laakiin waddo kale markaa la qurux badnaa musharax ayaa la maray waxaan idin leeyahay imiyow jidadka islaanqeyrinaya faraha badan kala doorashadooda laftigeeda cilmiya de idinka idin taala idinka ayay idin taala anuse waxaan idiin sheegayaa ummadda nin qabiil ku ololeeyayna ma dhisi karayo nin musuq maasuq mahiradiisatayna ma dhisi karayo nin bilaa aragtiyo bilaa mabaadiyi ma dhisi karayo ummaddan waxaa dhisi karayo halkay u socoto geyn kara qof mabda' leh aragti siyaasadeed xambaarsan meeshu u socdo garanaya ammaano leh ilaahay karti siiyey dadkana qiyamkiisu farayo haddaad faylgarowda ummadda usoo celitaladooda aniga markaa dhowr bilood baa iga tegay waynu isu imanaynaa maalin dhow wixii idiin qabsoon waan idiin sheegayaa waxa qorshaysanna waan idiin sheegayaa sanadka 2020-kana waynu marka dhammaan wada hadlaynaa halkaasaynu ka garanaynaa inaynu sii socon karno inu dadka lagu geynayna insha allah ila mar jidkaa kuusii muuqdo moogtaa mara caqabaadka markaad eegto xusa wallahi ummadda dhoon marka waxaan qabaa inaynu guulaysanayno laakiin inaad guulaysatana rag baa diidanay guushaasi ku tahay dhib dumar bay ku tahay dhib qabiil in lagu celiyo dadkaa la rabaa marka aada uma waxaad la jirtaa ka mustaqbalkaaga iyo jidkaa toosan aad sii haysa doonaya mise waxaad doonaysaa inaad noqoto matalan doorashadii dhowey dad bay waxay bedeshay sidii loo codayn jiray dad baa kuraas badan waayay dadkaasi waxay aaminsayn ololahan aanu wadnaa inaanu guulaysan mar dambe because waxay u arkaan identitygooda iyo jiritaankooda inuu halis ku yahay marka walala dagaalamaya marka adigu ma waxaad la jiraysaa kaa mustaqbalkaaga mise waxaad la jiraysaa kii kale kala dooraadu annaga taariikhdaas waynu qortay waa ku daynay waa ku guulaysanay maantana waxaa inoo yaalo hal taariikhoo madaxweyne ummadda hor yimaada aragti la hor yimaada aragtidaa iibiya aragtidaa kusoo baxaa ummadda bilaa qabiilku maamula cadaaladana kor yaala assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh